soo dhawaada ikhyaartayda Facebook soo dhawaada saaxiibiyo sokeyba way salaamayaa wasiirba ixtiraam salaam sare salaam qaliya meel kasto dafa caalam kala joogtiin anigoo idin ixtiraamaya oo idin wada qiimeynaya oo aad madaxa ii saarantihiin meesha ugu sarreysa la saaro weeyaan qofka hadduu ku dhaho madaxa ii saarantii waa respectigu ugu dambeysay moogteena aniga galabay ii tahay waqti kasta idinka idin tahay ba waxaan rajaynayaa waqti wanaagsan inay idin tahay aniga waxay ii tahay aniga waxay ii tahay holdan gaarigan ku ogaan karaa telefoonka aniga astaba aniga 4:00 galabnimo iyo 2 daqiiqo ii tahay soo batay soo dhawaada waa la iska sheekaysanayaa inta maaragtay dee taymka haysaa waa iska sheekaysanaynaa waa iska maaragtay mar walba serious lama ahaada adduunyada adduun orod laguma gaadho moogtihiin waa ay maqashiin axmed warsame cadaani waa ay maqashiin saax now I'm busy raalli ahaada yaal yarna baa playground keeno halkaasan ka eegiya moogta marka ayagina wareegay idinkana way idin sheekaynayaa waxaan doonayay inaan idin sheego horta intii dhaweyd aan urban life ka sheekaynayay nafaqooyinkii aan haynay ee aanu dalbaynay dad badan baa soo dalbaday ku mahadsanyiin ka faa'iidaystay videoyadii runtii muxuu yahay wejiga cadhada muxuu yahay wejiga cadhada mana waxba ka hadlay wax waxyeelaba kama hadline dadka macadha iskaga jirto talow iyagay kasoo kuusantahay biyadaska qaar wax bini aadan ka cadhaysiyo weli afkay kama soo bixi weli ma hadlin marka ma garanayo mise talow qosolka iyo laygtii waxbay saarayeeno cadhadaa fartu kaga dhacday dhimale anba way igu dhacdaa kayse xasan soo dhowaada kulligii soo dhawaada waa badantiin idinma soo koobi karo dad badan ba horta naga daaya koolka markaadna aragtiin nagu soo caynta arinina idinku dhici weyday idinku dhici weyday marka waxaan leeyahay fideogii dad baa ka faa'iidaystay runtii dad badan nafaqadoodii loo dalbay cuntooyinkoodii nafaqooyinkoodii dad badan oo ka cabanayay daal weight loss inay miisaanka dhimaan in ma garanaysaa qaarkood miisaan keliya ma ahe ay nafaqada jirkooda u rabaan qaarkood ay doonaan inay ku doonayaan inay ku daraan miisaankii oo sii kordhiyaan anas walaalo waa kaa qaaday wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu kayse xasan waan kaa qaaday walaal adigoo boqortooya tahay waxba am like everybody else marka maxay aheeday runtii dad badan baa nala soo xiriiray messengerka igala soo xiriiray qofkii doonaya haddaba ha iloobin messengerka meelo kale ha carcararin waayo meel kale kama helaysid maybe inaa online ka dalbatid laakiin you need qof ku coach gareeya qof ku haga qof ku dhaha saa u isticmaal qof ku daba socdaa u baahan tahay waxaani wax dukaamo lagu iibiyo ma aha laakiin you need qof ku daba socda you need qof ku dhaha saa u isticmaal saa u qaso saa u cabsaa maxaa kaa dhacay oo xataa ku motivate gareeya u baahan tahay annaga kaagama iibinayno just because businesskii waanu kaa iibsana way ku imanaysaa no waanu ku daba soconaynaa motivation anigoo kale waxaan kuleeyahay anigoo kale hadda weight baan dhimayaa moogtahay anigoo kale waxaan leeyahy aniguba weight baan dhimayaa anna intana iga dhacday way kaa dhacaysaa anbu wuu ii socdaa intaasay hadda aan isticmaaliya alaabta culayska lagu dhimayo miisaanka weightka marka maxaa anas muxuu yidhi urban life wallaahi waa wax fiican dee kolley waa isticmaashaa baan u malaynayaa miyaad isticmaashaa anas ibnu malik waa isticmaashaa baan u malaynaya walaalo qofka hadduu wanaageeda arko waa qof isticmaalay oo jirkiisa kusoo jitaabiya oo garan kara waxay tahay marka runtii been ma idin sheegayo aniga hadda waxaan isticmaalayay ilaahay hadda kacso laba week meelaha haddaan wax dheerayn maalin iyo saddex wallaahi big difference
energy ma hayn tirin video yo hore waan kaga soo hadlay energy ma hayn tirin saasan u hin raagiyay daalka jaran jarta gurigeyga ku dhex taala ee qolalka aanu koro baadhibigu ahayd saasan u hin raagid jirkeyga culaysigu aha culays caajis macnihi waa nafaqo darro ku jirtay soo maaha sidee waraabo dhiiri ka baxay marba lu qaadi tiro marka san dhig tiro oh my god waa maxay daalkan faraa badan waa maxay caajiska ya wixii ma jiraan shalay tole anoo soo xambaysan jaran jarta ord baan ku koray shalay ya jarajartii aan uga bixi jiray sida waraabo dhiiri ka baxaya ya shalay anigoo saa u duulaya ma maqli tirteen jid siraad ma maqli tirteen jid siraad baa jiraa astaqfirullaaye ya anigoo saa u ordayaan is this marketing strategy tool saying no it's not a marketing walaalo wax fiican baan idiin sheegayaa idinku baaqayaa nafaqooyin aniga aan isticmaalo weight loss at the same time and runtii way fiicanta walaalo qofku inuu ka shaqeeyo wallahi caafimaadkiisa not only weight loss kaliya and muxuu ahaa nafaqadii jirkaagu u baahnaaba helaysa hold on can you go to plug it or push me no right now hoy you can one second give me one second go play no, I give you push from the swings just play let's tell Amir to push you hoy he won't push me okay later give me a time okay waydi manaya ciyaar baan kare bal may ciyaaran ayagu is push karaan marka anyway walaalo waxaan idiin sheegayaa waxaan idin la wadaagayaa waxa aniga arkay nafaqada aan jirkay ka dareemay aan qofkii raba weeyaan cidina ma raafayso anigu dadka ma raafayo ambiis please thank you isugaya dadka ma raafayo walaalo anigu dadka inuu dariiqa idinka raafi maayo laakiin waxaa idinku baaqayaa maaha dawooyin dad baa waxay soo qorayaan dawadii baan doonaynaa saynab ixtiraami luuqa ama messengerka ha no offense ismaaciil cali jaamac walaalo waxaan isticmaalayay laba wiig baan isticmaalayay toban pound baa iga dhacday ya toban pound baa iga dhacday laba wiigna waan isticmaalayay adigu ilaa toban pound ku dhawaad walaa sid ilaa toddoba pound meelaha waayo waxaan joojiyay cuntadii badnayda dufankii iyo bariiskii iyo baastadii iyo wixii la iska raqayay waayo iyadaa kugu filaanaysa cunto yaroo khafiifaad u baahanaysaa cunto yar ee khudrad yaroo aad biyo ku faxfaxisay od ama fur yaroo olyaliba ku dartay ama qaado yar ood ku faxfaxisay oo aan faad badan lahayn hilib yar oo aada ofinka gelisay wax yaroo cunto yar hilibka weyna calaacashaada leekada calaacashaada wax hilib calaacashaeda leeg baa igu filan waayo cuntadii kaleba waxay taa aad ku dhargeysaa nafaqadii baad ku dhargeysaa farxiya waxay tiri waxna waan eegaya caruurna xaggaysan ka eegayaa balay garoon bay joogaane walaala kansar lagama qaado soomaalidu wax kasta way waa skeptical wax kasta way ka shakiyaan cuntadan dhakhaatiir baa walaalo soo baadha dhakhaatiir baa u xil saaran meelo gaaray ka baxdaa farxiya un jawaabaya meelo gaaray ka baxdaa waa dhir waa khudrad laga soo shaqeeyey meelo speciala lagu beeray kabacdi cunto loo bedelay waa khudrad weeyaan walaalo dhakhaatiir baa soo jeegaraysa laab bay leedahay waa nafaqo qofka jidhka bini-aadanka u baahan yaho dhan ayaa ku jirta walaalo waan ku soo qabanayaa kamaradda soo dalbo anas kamaraddu soo dalbaday anas waa kugu soo maqanahay qabso asalaamu calaykum calaykum assalaam anasoo waxaan u malaynaynaa orba life aa wax ka taqaanid ood u sharaxaysid haha saynabe horta aad baan kugu mahadinaya brogramkaaga waanu ku salaam adiga caruurta waxaa kugu salaamay diinta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saynabe harba lifeka yaraa saaxiibanaa ii keena habeen anigoo tacbaana oo mataqaana daalka markaa socda jiimka aada jira mogta sax marka waxaa ku jira maado cajiiba aad iyo aad u cajiibsan oo vitamin ah wallaahi ilaahay nafteeda ku dhaartay ilaahay dhaldheel looguma dhaartay markaa vitaminka cunay diyaarad duuleysa u moodaa ha wallahi waa sida aan dareemay sax
aniga hadda marka saas hartan uma buurni aniga laakiin waxa marmar waa daalaysay marka dhaqtarkayga soo toosay waa aniga Berlin ku noolaa Jarmalka dhaqtarku wuxuu igu yiri anigaaba isticmaalo yiri waaba waxyaabaha aniga isticmaalo marka wuxuu yiri waa cuni kartaa wax dhibaato ku ikad kara wati waabi wala wax yar leh you are too fat buu dhahay still don't liar wax saas uu socday you lie camal walaalo haddaan xataa too fat ahay oo aan idhi weight loss baa ii socda day wax laba wiig aan isticmaaliyey hadduu dee labada wiig walaal soddon booniga dhaco dee wax normala ma aha wax normala ma aha waa wax kiimika ku jirta waa wax ku dili kara weightka normalka walaal sida caafimaadku yahay waa inuu weightku tartiib tartiib kaaga dhacaa tartiib tartiib waa inuu kaaga dhacaa waa inuu time qaataa been ma kuu sheegayo if I'm fat xataa I'm losing qofka naftiisa u daacadaaba wanaagsanay ku yiri war faad baan ahay waxaan doonaa inuu faadku iga dhaco qofkii nafaqan rabaa jirkayga u baahan yahay nafaqan u baahanahay anigu waxaan helay nafaqan helay weightkiiba iga dhacaya improvement baa dareemaya wax idin anfacaya baan idinkana idin hayaa anigu weightka ceeb ma arko faadka ceeb ma arko laakiin qofka aan ka fikirin u arkaa qof aan fikirin qofku ha buurnaado ceeb ma laakiin maskaxdaadu waa inay ku jirtaa waxaan iskari waxaan ku dadaal ma ahayna sida sacaysada cunto iska socotid caafimaadkaaga baa dhow qiirqiir gelaya wallaahi firdadaha lagu furaya heer waxaad gaarsaa firdadaha lagu furo sida Saynab walaal xaaskayga rabto marka goormeena rajistareynaysaa luuqa adiga la soo hadli doontaa luuqa walaalo luuqa insha allah inshaallah ok intaas un bakar inaan xaaskayga diiwaan gelisid inshaallah inshaallah walaal qof kastoo doonaya waxaan doonaya halkan nagala soo xidhiidho luuqa igala soo xidho Saynab ixtiraamii soo qoro waa luuqa waa messengerka dadka qaar ba waxba u yaqaanaan messengerkayga igala soo xidhiir waxaad soo qortaa haddaad isoo wacdid kaama qabanayo habeen iyo maalin telefoonkaygu uu dhaca timena uma hayo walaalo isku wakti ma nihin baa dhici karta inaan hurdaa dhici karta inaan gaadhi wadaa dhici karta marka haddaad kool igu soo cayntaarisid waxaa laga yaabaa inaanan kaa qaban laakiin waxaad ii soo qortaa marka waddanka joogta way kuu keenaya sabaa baan u baahanay cuntadii baan u baahanay soo qor si markiiba lagugu soo jawlugu Saynab meeshaad joogta Jarmalka jooga way kuu keenaya sabaa ha walaalo waddan kasta waxay ku leeyihiin marka laga saaro marka laga saaro East Africa waddan kasta warehouse bay u dhow waddan kasta warehouse bay ku leeyihiin warehouse-ka marka kaaga dalbo warehouse-ka ugu dhow baa lagaaga soo qaadaya ma aha wax Mareykan laga soo qaadiyo sugeysan ma aha may fahanteen waqarta marka waxaan leeyahay wiilal iyo gabdho way isticmaali karaan baruurta la iska rido baruurtu waa culays foolxumada marka laga yimaado waa culays bahasho anigu markaan dhuubto wallahi soomaalideena waxaan dhashay briskii baastada habluhuna hablaheennuna dee jikadii ma ku jiraan wax ma karinayaan oo hadday ciyaal haystaan ciyaalkii hambooyinkii ciyaalkay cunayaana waxyaabaa lagu baaboo ciyaalka hambooyinka iska ilaaliya dumarow saa isu leeday kebel cuni waaye bal intan cun gabadh baa xitir cuntaba ma cuno markaasaanu ku niidhi cuntaba ma cuntid miyaaha walaayo cunto ma soo gurano ma cunin wan iska buuranahay waxaan ku yidhi ma cuntayeen hambooyinka ciyaalka dad cuntay waan ku yidhi cunto kuma dhinna ya marka hambooyinka middada kale hableen waxay excuse ka dhigtaan hableen waxay excuse ka dhigtaan ilmaha laygu soo qalay ilmaha laygu soo qalay anigu calooshaydu waxay way faqatayo ma soo noqonayso ilmaha laygu soo qalay waa excuse ka gabdhaha Soomaalida in ilmaha rag qaar baan fahmin ilmaha la soo qalay ilmaha waa marka hooyooyinka lagu soo dooxo inta calooshooda la jeexo ilmaha laga soo saaranay caadi u dhalin marka waxaan waana la ka qalay ilmaana la ku soo qalay waxaas waa excuse walaalo naagaha gaalada waxa lagu soo qalaa shan shan afar afar dhexdoodana waa zero saysaad u qaban kartaa marka excuse-ka waa idin la ogahay hablaha Soomaalida waa idin la aqaanaa iska joojiya waxaas waxa dib inoo dhigay waxaas waa waxa weydkaagu hadduu bato bato da'daadaad ka weynaanaysaa weydka la dagaalama culayska la dagaalama caajiskaaga badanaya culayskaaga badanaya marka anigayganba ilmaha laygu soo qalay laakiin markaan doono miisaanka intaan dhiban zero iska dhigaa calooshayda dhabarka ku dhajiya wallaahi no excuse ilmaha laygu soo qalay calooshayda ma soo noqonayso waa kan no way soo noqonaysaa zero size baad noqon kartaa zero size
excuse ka hayska oo golaan dib ku dhigaya waxa weeye calaamadul shaydaan wuxuu kaala dagaalamaya inaad wax qabsan kartid inaad horumar gaari kartid inaad weyd ka dhimi kartid waxaan kala idin sheegayaa orba life qofkii shaqo u doonaya hatta sidoo kale uu ka shaqeyn kara heer waxaad gaaraysaa hooyooyinka maxay ahayd ilaa South Africa ilaa East Africa marka laga saaro meel kasta qofku kale u joogo waad ka shaqeysan kartaa adoo cuntadaadi helaya distributor baan kaa dhigi karnaa waan ku qori karnaa markaasaad ka shaqeysanaysaa adoo halkaaga jooga lacagtu kuu soconaysaa adigu dalbi kartaa taana waa idiin sheegaya qofkii doonaya opportunity-ga horumarbad ka gaadhaysa qofkii opportunity-ga doonayana jibtuuga waa idin ka soo xaday jibtuuga idin ka soo saaray information-ka waad ila soo xiriiri kartiyeen qofkii distributor doonaya inuu ka noqdo waayo daafaha caalamka hadda adduunkii salli baa lagu wada fadhiyaa adoo hablaha caruuraha haysta way ka shaqaysan karaan xataa adoo gurigaaga jooga oo ilmahaaga maxay aheeday cuntada u walaaqaya oo ilmahaagii la qoslaya oo iskuulkii geynaya haddaanad shaqaynin ayaad gurigaaga ku shaqaysan kartaa halkaasa dadka maaragtay u order garan kartaa in maxay aheeday heer waxaa gaadhaysaa aad orba life u shaqaysid adoo gurigaaga jooga information-kan waydiinhayaa dadkii serious ka tahay hay la soo xiriiraan dadkii doonaya inay ka shaqaystaan dadkii doonaya inay be careful dadkii doonaya inay ka shaqaystaan dadkii doonaya inay cuntooyinkooda dalbadaan oo customer keliya noqdaan waa loo dalbayaa okay be careful ciyaar hadda keliyan baa jooga meesha okay haddaad South Africa joogtid waad ka shaqaysa meel kasta West Africa Europe, North America, Canada, America, everywhere. What can I send karta? Customer bad kan karta? Cuntadaada heli karta? Ha, wa global business weyan, global business. Wa runta Ismaeil Ali Jamac, the world become a small village. Wa runta. Iminka xagaad kale joogtin. Qof kasta hadaan ilaada halkaad joogtid ku soo qor. wuxuu qofba meesha ugu dambeysa adduunku soo qorayaa mid agtaydu jooga idinma kala garanaya hadda maxay warda soo qortay warda cumar waxay tiisayna markaa ha xoog baad u dhubanaysa anigu waxaan iska riday hadda ka hor baan isticmaali jiray wallaahi been kuuma sheegayo waa aniga idin dhaaranayaa afartan baan ku dhawaad baan riday wax yar baan ka dhinaa waa 20 kilo 4 months aan ku riday okay okay 1 second easy fadhiyaya One second easy for me. One second. I don't want to hear you say that. I don't want to hear you say that. Hello, Saba. Saba. ha waa soo noqday awla isku wada wuxuu soo qoray inaan kaasi naag buura xaaraan ba iga tag walaal waa dookhaaga hablaha buurburan wiilalka helaana way jiraan markaa dookhayaan la isku en dookha cajiiba ragga qaar baa ka hela hablo buurburan ragga qaar baa ka hela hablo dhuudhuuban markaa de waxa weeye dookhaaga laabta ku hayso annagu gabar ku siin mayne marka waxaan idin leeyahay runtii nafaqadii wallaahi jirkeen ka dareemayaa daalka iga baxay warda xiso ha walaal waxa weeyaan ma fahmin warda inta hore kelmadaheeda oo hargeysa hadda joogtid ma helaysid waayo waa East Africa way hargeysa hargeysa east africa ku taala kenya east africa ku taala of course ma helaysin ethiopia ma imanayso soomaaliya oo dhanna ma imanayso ama somaliland ma imanayso insha allah in the future ka way gaari doontaa oo wax walibada halkoodii ma taagnaanayaan adduunku wuu socdaa 2018 baa la marayaa laakiin 9 waddan bay geyn karaan 9 waddan ayay geyn karaan runtii marka
weydka culayska not only weight kaliya waxa ka dhacaya walaalo waxa waxaad helaysaa energy wayo waxa helaysaa complete balance nutrition chirku nafaqo dhameystiran uu u baahan yahay helaya dadka qaar dadku ma wada buura dad baa doonaya inay is dhuuba is buuraan oo xogaa weydkooda ku daraan waa loo hayaa hadalkaygu yuu idin baalmarin hadhow qaar baa la miyaa horta videoga dano soo daawanay dana same thing way dinay qofkii doonay inuu miisaankiisa kordhiyo waa loo hayaa at the same time nafaqadii wad helaysaa mar walba qofkii doonaya inuu maintain gareeyo oo waxna ku darin waxna dhimin laakiin nafaqadii helo waa loo hayaa haa waxa dhan waa la idin hayaa ha rag iyo dumar walaal way isticmaali karaan waa rag iyo dumar annagu dumar keliya meesha umaan soo fadhiisan inaan dumar keliya wax aanu sheego rag iyo dumar rag iyo dumar waa la isticmaali karaa anybody anybody weyaan How many times do you go out a day? What new things have you started? Now you have started over life. Well, how many times do you... You don't have to even go out. Telephone kaga, Facebook kaga, dadku ala soo xiriirayaan. Halkaas aad uga dalbaysaa walaalo. Runtii cidba alaabta ma soo iibino, ma geeyaba suuqa kuma iibiyo. Just distributor aan ka ahay. dadkii halkaasaan uga dalbay anoo gurigayga joogaan uga dalbay adoo Yurub joogaan maanta hadaan kuu dalba markay ugu badato saddex shay ka maqnaanaysaa gurigaaga kuugu imanaysaa waxaan doonayaa xataa inaan keeno soomaalida moogti waxay jecel yihiin qaarkood markaad magaalo la joogtid inay wixii aad tiraadid ma haysaabay kule haabay jecel yihiin inay waxooda curcurka ku dhagaan bay jecel yihiin Okay, stop, stop. You're being a bad man. Okay, Anwar, I'm taking you home. You gotta stop. You wanna go home? No. Then be. Serious crime. Behave. Okay, marka in waxaan jeclahay inaan u soo gado. Ma xitaan hadda doonaysid shiine. MCM shiine yar waa lagu hayaa because dadka qaar miisaankooda ku darayaan waa loo hayaa walaalo. marka walaalo waxaan doonayaa inaan keeno hadda beginning of next month inaan wixii dadka ii dhadhowna ka iibiyo keeno qofkii raada isii iga iibi haddaan rabaa hooban dhihi way dadku waxay jecel yihiin waxay curcurka ku dhegaan markiiba wixii ma haysaa haa isii hoo lacagta usaasi jecel yihiin baaba jecla ba inay sugaanba wax kuwaasoo kale waa inaan dee u keenaayo idhahda waar waatan soo maaha laakiin dadka wallahi dad xataa magaaladayda u hayo joogan uga dalbay online uga dalbay way u soo socotaa maxay ahaydeey warehouse-ka looga dalbay way u imanaysaa in Australia walaalo messenger kuuni soo qora ogaysiis dadkaygu waxa weeyaan qaar baan fahmin mise qaar baa hadda yimi baa laga yaabaa waa ka xumay waayo dadkii waa runta ayo hal mar may wada imane qaar baa life-ka marba gadaalka soo gelaya haddaa doonaysiin nafaqooyinka jirka u fiican wiilal iyo gabdhaba isticmaali karaan fadlan messenger-ka igala soo xidhiidh facebook-gayga imow facebook-gayga markaa tagsi seerab ixtiraam tag dadka qaar waa inaa u sharaxaas seerab ixtiraam tag then messenger-ka ama luuqa waxaa u taqaaniin qadii soo duub xataa qoraal ii soo qor walaa alaabti baan doonayaa laakiin fadlan ha isoo wicinina haddaa isoo wacadiin waan jeclaan lahaa inaad idinka qabto isku wakhtiyamanihi walaalo ama inaan shaqo ku jiraa dhici kartaa ama inaan hurdaa dhici kartaa ama inaan gaadhi wado mashquulahay saa darteed baan leeyahay ii soo wicinina waxay koosgaraynaysaa qiimaha waa lagu sheegayaa nafaqada inta aad u baahan tahay ku xidhan tahay waxaad jirkaagu u baahan yahay dhan naftaad u baahanto dhan waan kuu sheegaynaa markaad nala soo xidhiidhid intay tahay waan kuu sheegaynaa waa kuu order garaynaynaa rasiidkiiba xataa kuugu imanayaa bogaska cuntadu kuugu imanaysaa waa caddayn proof inta lagaa iibiyo exactly rasiidkii kuugu dhex jirtaa alaabta lagu dalbo shay walba intuu koosgareeyey waa wax qofku awoodi karo waa affordable weye waa waxaad awoodi kartid xataa heer waxaan samayn karnaa marka hore waa laga yaabaa inay yara qaali tahay laakiin lirabid ha dadinina
qaali saasa maaha macnihi leero bidka yar qaalisan tahay marka dambe marka hore marka dambe marka hore yar qaalisan laakiin marka dambe member ban ka dhigay karnaa cuntadiisa mar walba discount ku hela oo the more uu cunto dalbado the more discount uu helo ogowna waxaad ka mid noqonaysaa urbanly family lala socda weydkiisa siduu isticmaalayo loo sheegayo haddii uu si ku yar noqdo isaado maanta waan ku yara fuuray ama shaahi wasitan sidaa uu isticmaali leeyahay waqtigaa isticmaal ya waqtigaa isticmaal sidan sidan weeyaan saa ula socda alaabtiidii ka iibin mayno idinka hadhi mayno waa idin daba soconaa aniyo coachkayga you need somebody to coach you oo ku coach garayo ku daba socdo kuyaa saa u isticmaal saa u isticmaal qof alaabta ka iibiyo kaa taga uma baahni maxay heeday annaga farxadiina qofkii hadduu customer noqdo customerka inuu farxsanaado annaga muhiimadayada goolkaygu waa inuu customerku happy yahay waa inaan la shaqaynaa waa inaan daba soconaa anigaba dadkii maaragtay markii hore urbanlife ama alaab aanan isticmaali tirin baan ku darsaday urbanlife badan tahay coachkayga ay coach garayaa waxaa sidan baa sidan weeye kan saa u isticmaalaa saa u isticmaal wuu ii heelan yahay aniguna waxaan waxaa iga ballan ah intaa haddaan noolahay inaan maxay ahayd customerskayga aan coach gareeyo baa igu ballana hadduu ilaahay ka dhigo oo aan daba socdo aydhaa saa u isticmaal urbanly family ay ka mid noqdaan even shaqooyin qofkii u raba urbanlife inuu distributor ka noqdo saan soo sheegayba distributor haddaa rabtid aad ka noqotid wixii supply gareeya sida loo noqonaayo sida aada horumar uga gaadi kartid luuqa igala soo xidhiir qoraal igula soo xidhiir telefoon ha isoo dirin telefoonku maca explanation badan ma sameeyo inta badan ma qabto luuqaygu wuu waashay intaa dadba iska kaysoo waca aan waxba iga rabin markaasaa darteed walaal inta badan ma qabto marmar aan ku daalo iska qabta hal qof wii jirtaa idhahda hayem armuutalow oodhan raba markaa ma qabto koolka joojiya qoraal iyo soo qor luuqa saynab ixtiraam ku soo qor I will help you. Waa idinka caawinayaa. Culaysku waa xaweeyaan runtii. Waa wax loo baahan yahay la dhibo. Dadku inta badan culayska dhimaan. Anaa ka mid ah dadka culayska dhimaya. Ceeb maaha in la dhibo. Waxaan doonaynaa weight loss kareeya iga caawi. Ceeb maaha. Anigu I'm losing too. I'm losing weight. Yeah? Inaa improvement gaara raba. Waxaan doonayaa inaan 130 noqdo pound. Pound baan isticmaalaa America si kale u isticmaalan. Pound, I don't know, kiloga. Kiloga. Kilo hadda wuxuu isku sheegay. Intaan ahay hadda idin sheegi maayo, idin sheegi maayo. Yeah? War iska lafa weynaha, war iska lafa weynaha, bisaa uga buriye. Weydkaa ka cararaya moogti. Marka 130 pound inaan noqdo ama 135, it's my goal. Maalin dhow aniga oo igaran waayi doontaan. Wejigii naa wejigii wuu ku yaraada adigoo dhan waa isbedeshay baa idin tusaya hadduu ilaahay ka dhigo ballan baa idinku qaaday anigoo transform noqday transform gareeyay like transformation igu dhacayo isu bedelay nooc kale ya hee walaalo xidiga maxaad soo qortay maxaan kaaga jawaaba waan jawaabaya dadkiibaa badane ha waxaa daraan dad ka xishooda buuradooda day walaalo buurow is okay aniga hadda day markaan california joogay weydka waan dhimay wallaahi caatan iska dhigay waxaan drop gareeyay over 30 pound almost 40 pound baan drop gareeyay markaan drop gareeyay baan ohay usoo guuray ohay markaan usoo guuray waan soo guuray markaa guuritaanku stress bu iska leeyahay qofku markaanu meel aanu joogi jirin meel aanu dadka aqoon meel aanu weligii iman oo hawadu ka bedelantahay hawadii california uu yimaado stress waa ku dhacaya dhinac shaqad ka raadinaysaa dhinac guribaad ka raadinaysaa dhinac you trying to settle down moqta you trying to settle marka haddana baraf weligay maan arkin reer california baraf ma laha baraf baa yimi winterkii ugu xumaaba ka dhacay ohio oo maxay ahayd ohio hawadeedu may xumaan tirin xagga weatherka maxaa ahaas igara winterka last couple years laakiin anigu waxaan la kulmay winter aada u qabow runtii markaan la kulmay shaqana maan haynin baryahaas guuritaankii oo weli maskaxdeeda kasii qiiqayaa dee qof dhan oo doonaya inuu haddana siro kasoo bilaabo taqaaniin ayaan dhaxantii
barafka dadku xanaahay qabowgana u caban moogtihiin bustahan soo qaata bustahaygaasan ku soo jira qabowga iyo muxuu aha winterkuna moogtihiin wuu gaajo badan yahay mara jikadaani maadaa adigu afkiiyo gacanta walaala luqday barafkii dhaxantii marba jikadaada shaah yaro qandacan cabaa dadkana waxaan iska hadday wax yar cunaan markiiba naaxa walaalo dad waxaa jira iisili u naaxa dadkaasoo kale weyn aad isu ilaaliyaan dad waxaa jira aan cunto badnayn wallaahi oo waxba cunin oo haddana iska naaxaya koob shaaho caanalo keliya ku naaxaya duu cabo wax kale iska dhaaf dadkaasaan ka mid ahay dadkaasoo kale waxa la doonaya inay aad isu ilaaliyaan dad waxaad arkaysaa qalqallaalan oo lagu leeyay qof walba xanuun buu qabaa oo ka caafimaad badan oo wuxuu cunayo aad yaabaysid shan shan saxan buu liqayaa afar afar koob oo shaahu cabayaa haddana meelay ka baxday garan mayso qofkaasi caatu u dhimanaya way nasiib badan yihiin dadkaasi metabolismkooda ayaa fastiya marka nafaqooyinkan aan ka hadlayo ee aan hayno walaalo anigoo kale ay tegi metabolismkayga waa slow metabolismka waa defshiidka cuntada waa qaybta cuntada gubta baabisa dadka qaar waa naturally waa slow disease ma aha xanuun ma aha wax laga warwaro ma aha laakiin waa slow baruurta markiiba igu duuli karta marka dad badan oo saasa hadday jiraan cuntadan aan hayno nafaqooyinkani dheefshiidkaagay saxayaan shaaha hadda shaaha orba life metabolismku uu fiican yahay dheefshiidka anigoo kale dadka islowgayahay wallaahi dheefshiidkaaga waa toos u shaqaynayaa dacar waxaa jirta la cabo subaxii intaanad cuntada cunin waad qasanaysid qofkii aan u dalbo anaa u sharaxaya siduu qasan doono u cabi doono qasitaan kale uma baahna adigu siduu u cabirayo cabirad bay u baahan tahay iyo maaragtay sida adiga loo cabiray sida loo cabaya waqtiga la cabayaana u sharaxaya dacartaasoo kale it is good for digestive systemka qofka digestivekiisa u fiican tahay uur ku jirto dhan bay soo maydhaysaa digestive systemkay maydhaysaa nafaqooyinoo kaga imaanaysaa jirkaagii shaaha sidoo kale cuntadanoo dhan digestive systemkay u fiican tahay metabolismkay u fiican yihiin caafimaadiyan bay ku fiican yihiin dad badan oo macaano qabay oo maxay ahaydey dhiikar qabay runtii wax badan bay iskaga dareemeen oo cusba dhakhaatiir la xidhiidhi tiray malba dhakhtar taagnaan tiray oo xaaladooda aada loogu baqayay runtii orba life markay cuneen ay cuntadan iyo nafaqadan ay bilaabeen idin malihi daawo ay ka tahay oo daawo idinkuma baaqayo oo waa khalad waxani waa nafaqo laakiin day markaad wax nafaqo le cuntid wixii jirku u baahnaayo dhan markaad heshid caafimaadkaaga wuxuu sameynaya improvement walaalo improvement you can tell energygii caajiskii wehabkii jir xanuunkii jucjuucii dhabar xanuunkii meel walba subax subaxa qaarkood ma soo kacday idinku aad moodid in bikab taraag idin jiray wallahi subaxa qaarkii erbalday iyadoo dilinoo waxa soo kici tiray subax maasa shaqada aadi ama meel aad iyadoo aada moodid in dhengad layla dhac wariya ay dilay jirkii o dhan bay damdamqanayaa because jirkayga wax nafaqale ma helaynin jirkayga wax nafaqale ma helayn laakiin hadda wixii way tageen waxaad moodaa wax shuushaho layga qaaday middeeda kale xataa cadhadaydaa badnaan kartay very sensitive baan ahaa iminka yunow jirkaaga waxa nafaqale markuu helo muurkaagaa fiicnaanaya farxaddaadaa fiicnaanaysa waayo qofku markuu wax nafaqale cuno oo jirkiisa u baahan yahay nafaqale all the nutrition nafaqada bila aadanka jirkiisa u baahan yahay dhan hadduu jirkiisu helo farxaddaada muurkaaga laga garanayaa muurkaaga isbedelaya maskaxdaa kuu degaysaa energy badan baad helaysaa wax badanaanad qabsan tarin baad qabsanaysaa ya markaa shilimaad yari waxba tari maayo walaalo day waad shaqaynaysa waxaa laga yaa full time shaqaynaysid over time shaqaynaysid haddaanad naftaada ka fuur yeelin inaad caruur haysatid inaad family haysatid oo reerkan yaa u shaqaynaya haddaad adigiiba maaragtay aad adigiiba haddaaba deed nafaqadii jirkaaga u baahna ay kaa kala maqan tahay ood energy haynin ood caajis ku hayo oo daal ku hayo oo nafaqa darra ku hayso reerkan yaa u ciidaminayaa reerkaba ka kaalay naftaada yaa u ciidaminayaa waa difaantee mar malaynaya waxaan ka hadlayo marka dhib male dad baa sii dhacdhacay boorin bay ku noqdaan waxay rabaan inaan siyaasad ka hadlo reer hebel baa reer hebel xaggan tolaay waxaasay dadku jecel yihiin oo enjoy gareeyaan waxa naftooda u wanaagsan ma enjoy gareeyaan they don't enjoy dadka mahad faarax soo dhawow
mahad salaaban xirsi soo dhawow abdirahmaan abdullahi soo dhawow kulligii soo dhawaada een marka waxa idin leeyahay nafaqada jirka jirkiinu u baahan yahay hela een yahya xalana soo dhawlaalo dadku waa kuwa sii yacaya marka way boorin bay noqdeen because nafaqaan ka sheekeynaya war nafaqa wax ka wanaagsan ma leh haddaad u baahan tihiin isoo luuqayga la soo hadla seen ixtiraam messenger qoraali ku soo qoraa marka waxaan ogaanay inaad nafaqadii rabtid anigana waxaan u heelanahay saan sheegaba be nice hey, I'm talking playground caruurteeda ciyaar siinayaa marka intaasaan rabay inaan idin yaro sheego oo aan idin sharaxo So, let me open the door for you. Ina inta idin sharaxo baha ciyaara. No, I'm good now. I'm good. Okay, you're loud. Intaasan dooni walaalo ina idin sharaxo. Runtii I'm losing weight. Wallahi I can tell I'm losing. Alhamdulillah energy. Wixii holin kara male iminka shaqo u arar xagan u arar guri ka shaqeeyo kuraasta xagan u roog xaga u hursi leexi kala wad kala because waxa helay nafqo min badan oo jirkaygu u baahan yahay waxaan idin leeyahay hadal iyo martidii soo dhawaawa soo dhawaada Leila Leila Soomaaliland soo dhawaawo Ali Abubakar Maxamed soo dhawaalo kulligii soo dhawaada qofkii doonaya nafaqooyinkii aan ka hadlay kasoo hadlay ee jirkooda u baahnaa nafaqooyinkii kii raba inuu weightka culayska iska dhimo miisaanka kii raba inuu ku daro kii raba inuu isdhuubo kii raba maya inuu miisaanka dhimo kii doonaya inuu miisaan ku darsado kii doonaya inuu halka ku hayo mar walba nafaqadii wad helisaa ama miisaanka tadintaa noqoto ama maxay heeday ta kordhisaha noqoto ama tii maintain waxa la dhaa marka barta kordhida aad ku haysid laakiin nafaqadii hesho intaba walaalayaal nafaqadii wad ka helisay nafaqadeeda way wadataa mid waliba nafaqada always number 1 way wadataa soo dhawaada qofkii u baahan aniga igala soo xiriir seerb ixtiraam messengerka ama luuqa soo qor ha isoo wici soo qor because mar walba la isoo wacaa waan ku celcelinaya qoraal igu soo qor ama cod ii soo duub hadii soo duub East Africa mooyaane meel kasta joogtid bartaadaasaa lagugu keenaya ama China joog Asia joog ama Europe joog ama North America joog bartaada Turkiga xataa hadaad joogtid anywhere you are except in East Africa marka maxaa la hayaa way salaamayaa maxaa la hayaa asxaabtayda igu qaaliga ah saaxiibiya sokeeye tumihimadan meesha u soo galay inaan sheego taasay ahayd waan ka qahday garadeer walaal cidna ma necbi cidna ma necin wallahi I love everybody naaybku ma fiicna I have no space for hate I have no room for hate naayb room ma hayo dadka bila aadanka waa jecelahay bila aadanka waxaan u qiimeeyaa si aan u jecelahay aniga ilaa qiimeeyo waxay maxay dhahaan respect people the way you want to be treated ama treat people the way you want to be treated sida adigu aad u jeceshahay dadka inaad u treat garaysid dadku inay ku treat garayaan adigu waa inaad u treat garaysid baa lagu leeyahay marka hore bila aadanka may wala East Africa dan yes Somali East Africa kamid tahay Kenya Ethiopia adu East Africa dan lama keenin karo laakiin in the future ka kulli way imanaysa laakiin waqtigan haadirka walaalo no ma ku jirto hadda laakiin joogtid Europe Asia in Arabaha in muxuu aha igoro North America sida Canada America waa lagugu keenaya albaabkaaga we're gonna bring it right to your door maanta hadii lagu dalbo waxay ka maqnaanaysaa markay ugu badato 3 days waa saddex isho warehouse ka ugu dhow baa lagaaga soo qaadaya wax ma aha Mareykan inta laga soo qaado loo safrinayo meesha aad joogtid ma aha sidan buu kambanigu gadaa dukaamo laguma iibiyo walaalo waa sida uu kambanigu u iibiyo warehouse ka ugu dhow ee wadankaas ku yaala ayaa lagaaga soo xawilayaa dhac albaabkaaga lagugu keenayaa waxaan ku leeyahay meel hebla ka doona ma aha
waxaad u dhibaatoonaysid ma aha. Ka bacdina waan ku soo celinayaa member baa lagu qorayaa si aad mar walba discount u heshid. Haddaad wixii doonaysid inaad dalbatid mar walba discount baad helaysaa. The more aad dalbatid, the more you get discount. Shut up! Mustafa Baasha Adaamiha waa kaa qaaday walaalo, kulligiin waa idinka qaadaya, kulligiin dad cusub oo badan soo galay. Akhyaar Siciid, Abs Ibs, magacyaaba kaa miya laidinka yimiyey. Yer Siid, Ali, Ayaan Le, Lima, kulligiin waa idin salaamaya, Cabdi Ciise, waa kulligiin Olofiyo, Xabar, Ahmed Xasan. Waa badan kar maasha Allah. Sheer garay ha la yuruursanina. Bay anigu waa la yuruursan karay. Nafaqadayda inta isku daldalo baan jeega jeega u seexan karay magaaladaydana hadan doono ka gelin karay. Laakiin waxaan ogahay dadkeenu nafaqo dhameystiran ma cunno. Waa inaa idin la sheer garayaa. Wixii faa'iido ah waa inaynu sheer garaynaa. In Virginia miyaa ka wada VA? Karadeer maxaad tiri, can I get delivery in VA? Ba VA markaa Virginia u taagantay. Of course, waa kuu sheegay. Waan kuu sheegay, kadda ciyaarta masaajidka ciyaarta kadda baan tiri bal sharax. Kugu dhici weyday. Markaa no excuse. Bariiska la raqayo, carbohydrate korta iska yareeya. Yuna waxaa lagu naaxaa carbohydrate-ka. War iska daaya garayn karaynu cunayno. Gareenka waxaa la isku dhaca ama corbska bariiska baastada waxaanaynu raqayno baa khayrkeen naga reebay. Cuntada soomaalidu waa unhealthy anay dii sheegaya. War daqiiqdaynu aad u cunaa, daqiiqduna waa waxa qofka baabiya. Daqiiqday mala waxbaad cunaysaa waa daqiiq. Laxo waxbaad cunaysaa ma canjeela u taqaanin qaartiin waa daqiiq. Sabaayad baad cunaysaa ama sabaat baa u taqaanin dad qaar waa daqiiq. Bariis saliid laga buuxiyay baa cunaysaa. He found it on the floor. Oh, yeah. I didn't find it on the floor. Guess what? I have a water. Do you want to use the water? Marika. You don't see yourself. Hey, walalo. What do you mean you don't see yourself? Well, we can't. What's going on? waxa ka heli karta ana diga heli karta walaal luuq ay soo gal soo qor hayso wixii soo qor seenab ixtiraam waxaan u baahanahay nafaqadii ama cuntadii wiil iyo gabadh way isticmaali karaan waa inaan ku celceliya because dadka qaar baa dib ka yimid dadna way ka dhaceen moogtay dadna iminka imanayaan dadna weligood way imanayaan live video ugu waxa weeyaan deeb marba qof baa daawanaya xataa hadaan ka tago aanan ahayn live dad baa daawanaya waxaan ku qoslaa video aan shan bilood ka hor duubay baa waxaad arkaysaa ayadoo dad soo qorayaan ma soo qabo ha nafaqada magaceed waxaa la dhahaa hinda casir waxaa la yiraahdaa walaalo orba life nutrition baa la yiraahdaa video aan sanad ka hor duubayba ayaan dhaweyd dad waxay soo qorayeen ma soo qabo ma dadka intaad garanaysaa soo qabanaysaa ha ima jawaabaysid war beer horaan ka baxay sanad baa ka soo wareegay videoga marka iminka markaan ka baxo dad baa waxay leeyihiin ma soo qabo waxaasay soo qorayaan moogtahay oo waxaanay garanayn macnihii inaan ka baxay iyo in kale baanay garanayn. Okay, qofka messenger-ka iga soo qoray aniga waa u baahanahay buu soo qoraya. Hadda rayno dad baa soo dalbanaya. Haddaad ku jirtid waan ku soo caawin doonaa PayPal, waan ku soo caawin doonaa. Messenger-ka already dad baa ku soo qoray waa u baahanahay. Way ku mahadsan yihiin waayo. Qoraalkaas oo kale marka ii soo qoraan waan ka daba tagayaa dhoban aan caawinaya. Marka go to messenger service, ixtiraam messenger ad ama luuqa ku soo qor alaabta u baahanaysan ixtiraa ka sheekeynaysay nafaqadii daawo ha dhihinina daawo ma aha xaggee baryahan loss weight ayaan isku arkay okay waka message xagga laga soo qoraya luuqii kale xaggaran ka arkay weight loss hadduu aad maaragtay aad isku aragtay korba loo soo kicin karaa weightkaaga waa laga caawin karaa weliba soo dhawaada waxa dhigtay ku sheegayaa qofkii doonaya inuu miisaanka kordhiyo kale extra tip walaaltinimo aan siinayaa uu miisaankiisa kor soo qaado taas waa extra qof kasta kama helaysino orba life idin dalba dhigtaydu ku sheegaya aniga extra tip oo ii gaara oo qofkii doonaya inuu ismaaxiyo baan aasa walaaltinimo aasa customer ahaan siinayaa taas waa khish marka waxaan ka wada waxaan kuula shaqeynayaa like family not only business yeah
I treat my customer like my sister, my brother. Wallahi, we should go buy a soft reader. Han will shake his stain and a gunny 30 years. Say, never say, son of Barney, will have some bun squark, can I squark it? Dim Malaha. And he got a fat banner. I'm losing weight. Come join the club. Can't help out. I saw we know. Tartan Benu Galina. And toying a lulus gray, and I know her. Like a family. You're part of the family or life. Not a customer. Customer matid. Waxaan kugu darayaa in messenger ay baro imxay heeday orba life and nutrition marka kamid noqotid ama customer ka noqo ama distributor ka noqo sidayda ka shaqeeyo waxaan kugu darayaa in groupyada orba life weight loss encouragement laga siinayo dad badan oo maareeytan kugu dhex daraya halkaas follow up like a doctor we follow up sameeyna we gonna do follow up saasiin sameeyna marka rag iyo dumar way isticmaali karaan su'aashaas soo noqnoqta rag iyo dumar ma isticmaali karaan yes rag iyo dumar way isticmaali karaan meel kasta joogtid on south and east africa ku jirin east africa kuma jirto inta kala dhan albaabkaaga lagu keenaya intee bay iga maqnaanaysa ana su'aalahaas weydiinay idin ka jawaabaya intee bay iga maqnaanaysa ugu badnaa saddex bisho qiimo macquula ma ku helaya yes wad ku helaysa way su'aalo la isoo qoro wad ku helaysa qiimo macquula chaab kaagan la shaqeynina ina adiga faraxsan tahay anaga farxadeeda weeyaan marka hore li rabid waa wax laga wax yar inay qaali tahay laakiin marka dambe iska un badan bad helaysa waayo waxa ka noqonaysa member intadiisa si joogta markasta ay ka goodo dalbada marka automatically you get a discount waxaan ku furayna member si aad discount u heshid discount kaasina uu ku sii badanaya 25% ka bilaabaysa oo soconaysa inta doonto ku noqonaya waxa laga yaa maanta inta ka bixisay inaad maalin ka bixisid half fee inaad quarter fee ka bixisid walaalo ma i fahamteen walaali macallina marka eneen gabdhaha uur kale ama hooyooyinka ma cuni karaan yes way cuni karaan waa su'aal la isoo weydiin doonaan hadda idinka jawaabaya waa waliba mareykanka laga helaa waa available ka tahay hooyooyinka ama naasaha ilmaha jaqsiinaya ama maxay heeday uur kale tay cunayaan waa loo haya only america waxay ka tahay available may fahanteen hooyooyinka ku america jooga iyaga available bay u tahay wadamada kalena way gaarsiinayaan soon taas ay idinku darayaa marka weydka hal iska rido weydka hal iska rido baruurtu waa culus tahay waa maxay waxaasi maanta dhammay shirixay dadka boogta qaar ba dibka imanayo oo markay dib ka yimaadaan bad siira uga soo bilaabaysa walaal waa nafaqooyin qofkii miisaan dhimaya waa diyaar waa la helayaa tii miisaanka lagu dhimayay tii lagu kordhinayay tii aad miisaanna dhimaynin kordhinaynaa laakiin nafaqadiyaan helaysid mid walba nafaqad ka helaysa oo dee nafaqooyin jidhku u baahan yahay oo dhan ah waa nafaqada bila aadanka jidhkiisu u baahay iminka waxaa laga yaba dad khudrad badan saaratid saxankaaga kalluun saaratid nafaqo cuntada aad u malaynaysa dhan saartid wuxuun baa maqnaanaya maxay aheed ama calcium waa maqan ama maxay aheed potassium wax baa maqan wixii oo dhan oo complete complete balance nutrition wixii oo dhan baad helaysaa shaahid ay wadataa kiriinadii bay wadataa multivitaminkii waxay wadataa wax la yidhaahdo muxuu ahaa cell activator oo kale waxa weeyaan unugyada jirkaaga ayuu furayaa seelsha markuu furo isxirxiray markuu furo nafaqadii buu jirkaaga toos u qaadanayaa markuu toos u qaato haddaad buuray hilibkii baa si dhaqsaa kaaga dhacaya ha fiidiyowgani hadduu ku dhaafay waad kusoo ceshan kartaa fiidiyowgani mar walba meeshuu iska yaallaa waa waxaad kusoo ceshan kartid kana bogan kartid fiidiyowgu inuu dheeraadana ma jecli waayo dadku way gifaab garayaan fiidiyowgu hadduu dheer yahay day gifaab moog tahay africa waad ka heli kartaa laakiin east africa kama heli kartid yer said ali kama heli kartid east africa west africa waad ka heli kartaa waa lagugu soo dirayaa south africa waaba balibali waa lagugu soo dirayaa adigu waxaan east africa ka ahayn waad helaysaa daafaha caalamka east africa ka saar inta kaloo dhan gacantaada ku haysataa waayo waa lagu keenayaa
marka way idin jeclahay caruurtan ciyaarsiinayay way isla soo xiriiraynaa all of you wixii cuntada iyo nafaqada doonaya ila soo xiriira luuqaygala soo xiriira anaa idin caawinaya anaa idin heelan anaa idin diyaara naad only diritaan keliya ma aha waa ku coach garaynaynaa waa ku hagaynaa saad u isticmaali lahayd sida ay kugu shaqaynayso saad iskan ku heli doontid hadhowle wixii waad u baahanaysaa waxaasoo dhanna walaalo annaga diyaar baan kuulanahay kaama hadhayno saynab ixtiraam messengerkeeda aad ka helaysaa igala soo xiriir ila soo xiriir walaalo dad badan baa u dalabnay runtii oo doonaya aniga coachkayga baa u dalbayna oo isla annagii marka waa annaga u dalbayna dad badan baa wallahi videoyadii hore soo dalbaday oo cuntooyinkoodii qaar u tagtay yes dad badan bay cuntooyinkoodii u tageeno wallahi habi ku aho saa isugu duwal fifa iyo nafaqadoodii oo kula kaal iska arag kule waanu ka helay waan ogeyn bade may ogeyn haddaanan usoo sheegi lahayn may ogeyn dadka qaar ma yaqaanaan marka way ismaqli doonaa waa idin jeclay kulligiin wax su-aalun baan eegayana laysoo qoray walaalo waa kimbenigaa sidaasa yer sid ali naka magac adag I don't know waa wax awoodeeda ka baxsan waxaa kimbenigu u keeni waayeen kimbeniga waxaa la sameeyey 19 sug adigu kimbenigu muddo dheer buu 9 sano miyuu soo socday kimbeniga 90 years miyaa tro maya 90 years maaha 9 wadan buu geeyaa 9 wadan 1980 ayaa kimbeniga la aasaasay haddaanan information ka soo kale iloobin marka waa wax awoodeeda ka baxsan waa sida kimbenigu uu yahay laakiin insha allah kolley dhawaan waa la keeni doonaa dhawaan way imanaysaa adduunku dawi isbedbedelayaa way imanaysaa walaalo way imanaysaa waa insha allah waxaan ku dadaalaynaa inay East Africa soo gaadho xagaad joogtaa danti garad cabdicasiis aad isnaaxisaa maxaad xagaad joogtaa maxaan isku naaxiyaa baad iisoo qortay waxaad isku naaxisid waa lahayaa nafaqada laftirkeeda qayb la isku naaxiya leh extra timna waan ku siinaya aad ku naaxi doontid wadamada uu haddaad East Africa joogin walaalo way kusoo gaadhaysaa way kusoo gaadhaysaa waa idin jeclay kulligiin salaan sare waa inoo iyo mar kale yamuna nagar salaan sare sahruucha maxamed saaruucha maxamed waa salaan sare soo dhawow asxaabtaydii dadaan u dalbaa ku jira oo facebook friend la ahaa oo igu qaaliya day aniga dadka aan facebooka ka barto uma arko dadkan facebook baad ka bartiyo dadka qaar islay anoo life kuu bartay aniga ii lamid tahay because dadkii inay isbartaan business dhexmara ama wax kala dalbadaan waa idiin soo noqonaya idiin soo noqonaya What happened? Stop. Just get your scooter and go over there. Get your scooter and go play over there. Kalle ahada. Turba u qarnaya. Ma ma balay garo ku deeq way. Tad balay garo la kiyo. Balay garo ku deeq way horan. Amir, what's wrong? Why? أنا الله هذي. أوكي حاجة بكو عيار. حاجة بكو عيار. Just play this side. أمير. Relax صويا. ها مركا وحويان إن عروتنا ون عيار سيني ذيك أنا ذيك في عيار ربي at the same time. مركا إن dadkan dadka walaaluhu waxay isku bartaan day marka wax la kala dalbanayo maaha inaan ku arko qof aan meel kaa ka maqlay ama facebook oo just business wixii u dalab daadsay no like dad walaalaha la wada yahay marka it's okay dadkii aan wax wallahi dad badan wax u dalbay halkan ku jira kaal arag waa la socdaa saa u isticmaal marba waa alaabti ka warasay u isticmaalaysaa haye saas way fiicantay saasaa u daba socdaa haa haa jarmalka ee customer badan baa nooga yimi jarmalka dad badan baa uga dalbayaa oo ila soo xiriira yes jarmalku traffic waa lagugu keeni karaa walaalo jarmalka yurub waan ka cajalada kusoo ceshada videoga waxalba idin sharxi doonaa
وان كسو هادلي ايست افريكا مو يعني ميل كلو كستا واللي كين كرا ولا ميل كلو كستا واللي كين كرا قفا وحي ويدينا يا سينا بعديقا ميا لغو قبا ان ولا لو تاسي واحد بيشاد عفحي سماها واح ان وحنا انفعا لو باهاية وحنا قولنا انفعا يان رشيك لسانينا مركا ان لي قبايا ان كالادة واحد بيشاد عفحي سماها مركا ان شاء الله كلي قوائد الشعلة هاي كلي قين وايد تاقيرا ان لوقا هدا ربتين انتذي مفقذي سينا باحترام لوقي دا اما مسنجر كاي قلصو حريرنا يقلصو حريرا لا صحيح لبا كودا هلو مننا طول حكاك كيلا عرفت لغا هلايو هنهين لوقا يقصوغ القرال هايصوغ عن قرال اما عود يصدوب قرال اي نو دتخاريني فيسبوك فريني لاحين لكن عداد عدو بتد اما قرال يقر تد بليف مي وان ايغا يا باحد شرتقوف مركو فرين كلاهين لوق كلو قارو كدعا وا ايغا وا اوغا هاي وا ايغا يا وان تشاقريني امرول با دتكام فرين كيلاحين هكا سنقصوغ قبتا wa am customers badan ka helay wa ino iyo markale runtii raga kama nixiso qof dhanba magac u tahay barugii runtii raga ka wadhixiso waad ku mahadsantay walaalo waad ku mahadsantahay haa uu ka helay sidoo biidi isoo wa liska heli kara keelitaanku ceeb maaha jacaylku ceeb maaha waxa soo dhana anigu ceeb maarko qof ka helay waa qof ku qiimeeyay qof ku jecel waa qof ku qiimeeyay markaas santana kaga baxay dhimalaha waan idin salaamayaa iyo markale ino tahay nooli kulante hee aka bixibeli oo qar yaa khalif ali noor something like that dem waxaan ka sheekeyaa walaalaya waxaan ka sheekeyaa waxaan ku sii yar daraa hadda waxaan ka baqayaa ajalada inay dadka ku reegto ay nacaano marka information kii loo baahnaa ay ka ajisanis heli waayaan haday ajaladu dheeraato video go haya haa hoya can you push me now yes I will give me 5 more minutes just 5 minutes oh it's been a long just 5 minutes hoya be careful there's car coming I want to hit my car just be careful look at the car anwar haa marka in أنا أقول كل جوايز إن شاء الله وحدين إن شاء الله در إلهي أصحاب تايدا تاجر يا شايدا كل جوايز تاجر إيفن قوة عاية معرفت قوام وحنا كل جار قفتم بينا ونبلوبين ليش هذا هيسكتشو بعند يا قفك حتى عيد السوق روح عليه enjoy the ride enjoy the ride والركاب ويا يعني الركاب خلاص 10 فلوس عليه قبل ما ده يحب لوج مايو يا ويا يعني معيبه أظن بوحكي ليا Hate is not good. Hate is only gonna destroy you. And I've got other people now. I do work really. Why? What can I do? What should I do? What should I do? What should I do? For how bad I do? No, I'm not. Cosal, scuffer. I do it while I'm alone. How am I? That I'm a conin. That I'm a conin. In my eye, I am. How much money? Wow, I'll have. It's a good idea. You see, your kitab, he see. Look, you see, it's a good thing. I am. مالا شير قرية هرطة برمامج كم سوال الله يورورا إن إبراهيم إيه مدر سودولان برمامج كا وإنا شير قريسين هلا يورور سننا وحن دونا يا left and right إنا كتورتين مشرق يا مغرب مختار فعرده فعرده سودولو خار بقعيادة كا سودو هذا صاحبي صخيب سودو هذا مركا كوي يحو حتى قوان وحن قاري قف دنبينا نبلوغي qof de messenger ka iga dhiba oo kun jariso waa oo ay intu soo waayay ay ma sheegin laakiin wixii halka ayar ku soo qorayo saa u weynayn amaanta waxaan ka soo hadlay walaal video go ku duuban tahay video go markaan ka baxo fadlan ku soo cisho waa jogtay mar dhaweyd waan ka hadlay haygu soo cilcelina walaal de energy la patrol igu jiraa bil aadan banahay wadaalaya من قضينا من حسوا قضينا واحد يا كوري حسوا مقنع بس كيف طبيعي مركاين وعي كم يأكل ويا معنا يأكل جين وايد شعلة يدري لعبة وايد شعلة يسود وهذا برنامج كشير قرية ما يدا شير قرية ولا يروتي وايو تلعب كم وبحية برنامج هو وشيء ده أنا قرا هذا كل ما يلا بدو مكشير قرية جروبية يبيش شيء ما يلا بدو
هذا كبعد وحن بلابة يا يوتيوب شانل بفرنا يا يوتيوب كشانل كوينا سبسكرايب تابتين وان كده علي فيديو كستان انت بدن صور ديغا تدكو تدبا ايغا شغيسين ترى يوتيوب يدا كوكورين تلاي لكن هذا كان عن كده حضلي انا فقوين كده اي روما انا قادم دوران اتكو حكاية لمكا سياسة ضي كهب الكريو تدبا دلدلنتري فيديو يدا مرك هذا كبعد مرها دابن دير لايف سوغل ايو فيديو كل بلا ايغا عركيو YouTube channel ba furana ya halka subscribe halka sayga la soconaysiin insha Allah hadda ma aha laakiin one of these days insha Allah tay maran tay muhayyo thank you ali khalifa lalo thank you ha khalifa ali noor thank you la wa maad santay marka saasay noqonaysa insha Allah qofkii u dhaafay hadalkaygu fadlan ku soo cisho video ga markaan ka baxo degayso wax badan oo muhiim ah ayaa ku duuban wax badan oo runtii inagoo dhan muhiim ino ah not only our life span even ya no maaha waa wax inagoo dhan u baahanahay xag caafimaadka ah baa ku duuban share garay way idinka tagayaan nabadi waan jeclaa inaad la joogo like waan isu tagelayneen waan idin soo galgalayaa taa sheekooyinkeenni fani-faniga ahna way idin soo wada not only our life sheekadeeda kama hadli doono sheekoyin yarro fani-faniya sheekoyin yarro bulshada ka dhex dhaca waxyaabaha dhaca dhacdooyinka qosolka badan waxa sanadku ku haysta waxyaabaha san idin ka soo sheekeynaya su'aalo lay weydiyaa jira oo dad ila soo xiriiraan dad maareeyay dafaa caalamka waxbay soo weydiyaan waxyaabahaas qarkood xataa deero ma in hadan dadka la sheer gareeyo waayo waa wax bulshada ka dhex dhaca marka insha Allah wayno markale kuna soo dhawaada wixii idin dhaafay ku soo cishada fadlan si aad u la aad u dhageysatiin waxaan ka hadlayaa aad u la socotiin